ka jirtay dhexdiisuna ay ka taagnayd khilaaf xoogan oo u dhexeeya asxaabta qaranka ee waa xisbi saddexda xisbi qaran aan idhaahda wadan iyo labada xisbi ee kale midkan haatan ee talada xilka haya waa kulmiye iyo xisbiga wicid iyo aan idhaahda reelaasa caanoodo in dhowaalaba ama toddobadii biloodii ugu dambaysayba madaxweyne muuse biixi iyo maamulkiisa dagaal xoogan kula jiray iyo su-aasha kale iyadana ku saabsan odawaa yuusuf raago oo ah ee taliyihii ciidamada ugu sarreeya xoogga dalka soomaaliyeed oo dhowaan laga qaaday haddii aan middan hore aan ku horreeya ee ah ee somalilan somalilan horta waxay iska noqotay intii loo dhiibay madaxweyne muuse biixi mashruuc markii soddonka sano ilaa nidaam baa lasoo dhisayey si nidaamkii looga takhaluso bal jamhuuriyadda soomaaliya dib loogu celiyo ayaa waxaa la sameeyey mashruuc uu ku qaatay lacaga fara badan ninka lagu magacaabo muuse biixi cabdi taasoo jabuuti iyo wadamo fara badan oo carbeed ay qayb ka yihiin. Haddii aan gudaha somalilan usii dhaadhacno waxaa kaloo jirta iyaduna ninkan madaxweyne muuse biixi ah sideedaba ma uu arki karo xisbiga wadani ucidku waa la ogyahay inta badan inuu salahayn kabaasiti uu ku fuulo xil madaxweynenimo ama faysal cali waraabe uu ku noqdo laakiin inta badan waa asxaabta qaranka unba la yidhaaho waa lagu dhoodhoobaa laakiin xisbiga uu inta badan ka cabsoonayo ee uu damcay inuu wax ka bedelo ashkhaas gaar ahaaneedna uu neceb yahay waxaa ka mid a ninka xirsi la yidhaahday haatan xisbiga wadani ka ah maxaan ku dhahaaye hoggaanka u haya. Sidaad la socotoba xog horo waxaa jirtay in madaxweyne muuse biixi iyo cabdiraxmaan cirre hadda ka hor ay kulmeen markii ay kulmeenna wuxuu sheegay cabdiraxmaan cirrow waxaa doonto waan kuu samayn laakiin ninkan xirsi gaab ah ka bedel xisbiga wadani oo meel ka saar. Waxaana la soconaa oo iyadana xog ah in xirsi 1,500,000 uu siiyey ninka la yidhaahdo cabdiraxmaan cirro oo uu ku yidhi niyow xisbigan milkiyadiisi iyo mustaqbalkiisa anay ugu soo wareeji cabdiraxmaan cirrana wuxuu ku waafaqay haddii door kale aan guulaysto iyo haddaan guulaysan waayaba xisbigii adaan kaaga tigi sidaasaan yaan kugu magaranaysaa kugu faataxaynaya niyow wakukaa somalilan qabso. Ninka lagu magacaabo xirsi iyo madaxweyne muuse biixina waa horey ku culloobeen xisbiga kulmihii waa horey ku culloobeen oo ku kala tageenba marka somalilan dhexdeeda qabaa'ilkan iyo maxaan ku dhahay jabhadahan ka dilaacay dadku inta badan xog badan kama hayaan laakiin waxay leedahay ciriq hoosey leedahay waa dad maxaad moodaa kala dhintoo siyaasadda ku kala dhintay waa dad muddo dheer soo jiray waa dad ma garanaysaa ku kala fogaaday arrimaha siyaasadda iyo ma garanaysaa wadajirkii somalilan wixii la oran jiray. Haddaba haddii aan ka fiirino jabhadahan dhanka kale maalinba maalinta ka dambaysa kusoo dilaacahaya iyo qabaa'ilkan ka cahaya waxaan la soconnaa in la fangaraynayo dhaqaale iyo hub iyo saarad milateri iyo abaabul iyo mid warbaahineed lagu bixinayo sidii qolo walba ay aageed u xoran lahayd. Hadda waxaa soo baxaysa xogaa in maxaan ku dhahay galbeedka somalilan waa nimankii la oran jiray awdalee laftigoodu inay hub uruursi iyo ku jiraan sidii ay buuraha deegaanadaasi ay u geli lahaayeen wadooyinkana u geli lahaayeen wax maamulka somalilan la yidhaahdana aynan ay ku dhawaaqeen inayna arki karin calankii buluga ah ee magaranaysa ee qaranka soomaaliyeedna ay dib u soo celiyaan. Marka arrinta maanta taagan waa arrin la dhihi karo gebi ahaanba somalilan waxaa u dhammaynaya madaxweyne muuse biixi haddii aan laysu tanaasulin oo sideedaba ummaddu tanaasul imaanina waxa weeyaan halkaas waxaa ku dhammaata qarannimada iyo ummadnimadiiba ku dhammaata. Marka arrimahaasi oo laysu gegeeya waxaad moodaa inay bohol dheer kusii dhacaysaad moodaa wixii la oran jiray somalilan hadda nimankii la oran jiray xoogaga ssc waxay abaabuleen oo maalmahanba ay abaabulayeen in ay hal mar dagaal xoogan ku qaadaan in xoogaaga yar ee goojcadda ku jira oy ugu talagaleen in uusan ayna ku wada sugnaanin deegaankan ama magaalada laascaano duleedkeeda iyaga iyo reer somalilan. Waxay kaloo xidhiidhan la sameeyeen jabhadii ninkii lagu magacaabi jiray oof wareen iyo weliba jabhadii beesha garxajis ee dhanka bari kaga maxaanku dhaa kaga dhawaaqday laftigooda xidhiir baa dhex maray mid walaalnimaa dhex marahaya iskaashi baa dhex marahaya marka waxaad moodaa in arrintii gebigeediba ay soo urursanaysa ayaad moodaa. Dhanka kale koonfurta soomaaliya haddaan u dhaqaaqno koonfurta laftigeedu waxa weeyaan way ishuwan tahay
meesha waxaa ku jira dowlado fara badan baa ku jira. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aragtay dowlad kala ka hoos dhisan oo xalana la yidhaahdo, nimanka xalana fadhiya oo ilaa 130 hay-adood ama shirkadoodood ama kambali oo midba midda kale aan la qorsho ahayn oo midba midda kale hagardaama dalka Soomaaliya u fadhida ayaa horta ku sugan. Niman waxaa jira kooxaan afka duubanaya dalka Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya caqabada ku ah sideedaba maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo surdoonka iyo howlaha u qaabilsan oo hagardaamiyad u qaabilsan. Haddii marka aan ka wareegno arrintaasi, tusaale ahaan bay naga tahay aan sii gudagalo ninka lagu magacaabo taliyihii hore ee ciidamada xoogga taga dalka Soomaaliya General Yuusuf Raage. Waxaa uu ka badbaaday dil in badan lasoo qorsheynayo kooxaha Al-Shabaab ay doonayeen inay isku qarxiyaan. Waxaa jirtay gabadh cunto kariya oo cuntada khaaska u karisa odowaa Yuusuf Raage. Gabadhaas in badan waxaa isku dayday inay odowaa ka takhalusto. Kooxaha Al-Shabaab bayna xidhiidh la lahayd. Marka waxaa u suurgal weyday gabadhaasi, maadaama cuntada laga dhadhamiyo cuntadii dhowr tijaabo la mariyo, in ay sun ugu darto cuntadii way suurgal weyday. Laakiin waxaa lagu yiri isku day in dad baan kuusoo diraynaa, dadka aan kuusoo diro ee kooxaha Al-Shabaab ka tirsan, in ay isku qarxiyaan oo ninkaa loo dhameeyo. Dhowr jeero hore isku dayday, laakiin ilaaladii iyo dadkiibay dhaafi weyday oo way gelin weyday. Arrintaa darteed bay waxaa ugu dambeyntii la qorsheeyey in iyada lafteeda ay isku qarxiso meel xafladaha gobol la isugu imaanayay, inay odowa Yuusuf Raage kusoo boodo oo ay sida odayga ugu dhameyso. Laakiin arrintii ma dhicin oo Ilaahay tiisa ayaa magarasa meel mare mar walbaba. Odowa Yuusuf Raagena uu ka badbaaday, laakiin arrinta waxaa fashiliyey nin dhowaan la qabtay oo iskuul boolisii meeshii la oran jiray ee sodomiyada dhalinyarada kooxaha Al-Shabaabka ay qaraxa ka geysan jireen. Saraakiishii la qabtay ee maxaanku dhahay iyagu xogta soo gudbiyey, qaar ka mid a ayaa fashiliyey gabadha iyo rag kaloo saraakiila oo madaxtooyadii ciidamada ka tirsan inay kooxaha Al-Shabaab la shaqeeyaan. Halehada marka maadaama arintaasi ay jirto, ayaa gabadhan waxaa laga helay markii dambe baaritaan lagu sameeyey in ay xidhiidho kala duwan la sameysay kooxaha Al-Shabaab, iyadoo adeegsanaysay simikaarro fara badan oo kala duwan iyo xidhiidho kala duwan oo dhanka khadka WhatsApp-ka ah iyo weliba kuwo kale fara badan oo aan haatan meesha aan lagu soo koobi karin. Marka waxaad moodaa dowladda Soomaaliya dowlado fara badan baa ka hoos dhisan, ummadda Soomaaliyeedna allaha badbaadiyaan leenahay, laakiin caqabada iyo dhibaatadu waa ay badan tahay. Bidhaanow, waxaana ummadda Soomaaliyeed u rajaynaynaa guul iyo gobonimo ayaan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay israacda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna xogaha kulley dowlad quman oo ma garanaysa aada wax u waxaynaysa. Waxaad moodaynaysa jirun oo laysku dhex jiro dadku aaminaad la-aad fara badan baa jirta, laakiin dadku dowladdooda bal waxaa la wadaagaa inta quman. Aad iyo aad baadna u salaaman tahay.